بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعنا ونكسن داوديال يدغستيال كسو دواادا ورايسي غارا وانا لا يلانو وزيركا ارمها ديبدا يو خريركا عالميغا اي حكومادا فدرالكا سوماليا مودانه ابشر عمر هاروسي وان حفيزكيسا كلنكن كولا قادانه سي ان ورايسي غارا ولا يلانو وزيركا وحان واخ كويدين دورنا غودهان socdaalkii dhawaan uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ku tagay Ethiopia iyo Mareykanka iyo kulamadii guud ahaan halkaas ka dhacay iyo diblomaasiyadda Soomaaliya xilligan waxa iska bedelay xilli muddo hore ay cakirneyd haddana dad badan oo arrimaha soo durusa ay sheegayaan in diblomaasiyadda Soomaaliya wax badan iska bedeshay oo adduunyadu ay dhinaca furfurnaan badan laga dareemayo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlaheeda wasiirka ayaan arrimahaas jecelahay inaan wax badan ka weydiiyo wasiir marka hore anagoo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga iyo fursadaada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan Addis Ababa waxaa ku soo gabagabowey booqasho rasmi ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku tagay war saxafadeed ayaa booqashadaas ka soo baxay maxay tahay muhiimadda xiriirka Ethiopia ee maanta bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad baan ugu farxsanahay inaad xafiiskayga ugu soo booqataan waliba anigoo leh waa xafiis Soomaaliyeed oo xafiis ummadeed ma aha xafiis anigu aan leeyahay waxaan ugu adeegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inta kadib su'aashaada muhiimadda safarkii ee booqashadii Ethiopia waxay ahayd mid ahmiyad gaar leh waxaan rabaa inaan ka bixiyo sharaxaad kooban oo la xiriirta sababta ay muhiimadda gaarka u leedahay qodobka koowaad waxaa jiray taariikh iyo dareen caam ah oo laga aaminsan yahay xiriirka soo jireenka ahaa ee Soomaaliya iyo Ethiopia oo weligeedba laga eegi jiray dhinaca aan wanaagsanayn adduunyadu hadday hore u socoto wax waliba isbeddel baa ku imanaya waa isbeddelaya xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya ma aha sidii uu ahaa 30 sano 20 sano ama ka badan arrintaas arrin meeshka baxday ee aan hadda jirin weeye waxaan ku siinayaa dhowr tusaale oo taa kalifaya wadamadu marka xiriir ka dhexeeyo ama ay leeyihiin iskaashi ama markii taa bilcagsigeeda aanay waxba wadaagin dhowr arrimood oo sabab u ah ayaa jira Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa kulmiya arrimo badan oo saameyn ku yeelanaya xiriirkooda inuu wanaagsanaado ama xumaado kuwa hadda jira waxay saameyn ku yeelanayaan xiriirkooda inuu noqdo xiriirka ugu wanaagsan tusaale ahaan ku siinaya waxaa ka mid ah qodobka koowaad Ethiopia iyo Soomaaliya waxay leeyihiin khadka ama xuduudda ugu dheer ee aynu waddan la leenahay oo ah xuduud ka badan 1,600 km marka laga soo bilaabo Djibouti ilaa iyo Kenya waa qodobka koowaad waa qodobka labaad ee xuduudda labadeeda dhinacba waxaa degan Soomaali kaliya waa midda saddexaad ee hadda taagane Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka Ethiopia ama qowmiyadaha Ethiopia ayadana waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan oo Soomaali tirakoobkii ugu dambeeyey inay Soomaalida Ethiopia ku nool ay yihiin arrintaas marka 8 milyan oo Soomaaliya oo khadka ama xuduudda dhinaceeda kale ku nool waad garan kartaa saameynta ay ku yeelanayso qaabkeena wada noolaanayna arrinta labaad ee jirta waxa weeyaan dhulka ismaamulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalidu waa dhulka koowaad ee deegaan ahaan ugu weyn deegaamada qowmiyadaha Ethiopia inaguna daris inay leeyahay qodobka kaleeto waxa weeyaan dowladda hadda ka dhisan Ethiopia Soomaalidu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamulka intaba waxay ku leedahay saameyn weyn sida aawadeed fursad waxaa jirta ah in ay dhacdo Soomaalideenna jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda ka tagtaa madaxda dhigooda xagga jooga inay noqoto ay la daaweysanayaan madax Soomaaliyeed markasta marka dareenka iyo masaalixda Soomaalidu inay noqdaan kuwa sidii hore loogu eegi jiray si ka duwan lagu eego qodobka ugu dambeeya kale wuxuu yahay waxaa jira waxyaabo badan oo iyagana saameyn ku wada leh meesha waxaa ka mid ah ganacsiga marka innaga iyo 8 milyan oo kale oo Soomaali ah oo dhinaca kale ah
ay jiraan ee bad iyo waddo iyo ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa qaba inaga wax badan ay kala dhaxayaan dhinaca ganacsiga iyo socodkii saaban bay ku yaalanayaan dhinaca iskaashiga amnigaan saaban bay ku yaalanayaan labadeenaba waxaa kaloo jira rabitaanka dowladda hadda jirta ee doctor abi axmed uu hoggaamiyo ee ah inuu xiriirka iyo iskaashiga labada waddan uu noqdo mid heerkii ugu sarreeyey gaara arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay kalifeen walow soo daahay kulanka iyagu in haddana ay noqoto fursad la wada sugayay muhiimadeedana lahayd marka intaas waxay ahayd sharxaada xiriirka inaan kaa siiyo labada waddan iyo heerka u maraya waya qodobada waxaa ka mid a iskaashiga amniga sidee rabaa hawshaasi loo wajaho waxaa loo wajahay hor si ahaanteedaba laba qadiyadoodba amniga ama maslaxadda laba waddan ka dhexaysa loo eegaa mar waxaa la riixaa wax hal waddan dan u ah oo laga raadinayo dalka kale inuu gacan ka geysto ama uu aqbalo marna waxaa la raadinayaa oo laga wada hadlaa wax labada waddan dan u ah oo ka dhexeeya arrinta amniga arrin soomaaliya gaar u ah keli ah maaha arrin etoobiya gaar ku ahna maaha laakiin waa arrin masiiri ah oo labada waddan labada ummadood ka dhexaysa marka muhiimadda caamka ah ee jirtaa waa inay amnigu uu yahay wax labada waddanba ka dhexeeya si fiican waayahay heshiiska iskaashiga saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xasiloonida gobolka mid weyn mid weyn soomaaliya sideeda waxaa ka go-an xasilooni gudaheeda inay samayso iyo nabad gudaheeda markay taasi timaado ama inta taasba la raadinayana waxaa ka go-an inay timaado xasilooni dariska ah iyo xasilooni caalamka intiisa kale ah iyo nabad ah marka iskaashigaasi waa way caddahay inuu saameyn ku yeelanayo xasiloonida gobolka waya cunaqabateynta hubka ayaa wadajir soomaaliya iyo etoobiya ay u codsadeen in soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dalabka codsigaas wadajirka ah ma idinku idinka yimid soomaaliyu ka yimid muxuuse soomaaliya maanta u sahlayaa haddii cunaqabateynta laga qaado marka koowaad cunaqabateynta hubka oo 30 sano soomaaliya saarayd in laga qaado ma aha mid etoobiya keli ah yacnaha inaanu kala hadalno ah maaha waa mid cid kasta oo aanu kala hadlayno amniga iyaga iyo badqabka dalka iyaga inaanu ka shaqeyno aanu kala hadlaynaa mid aanu kala hadalno waayo 30 sano waa muddo dheer si waddanku nabad iyo xasilooni waarta uu helana ma saaraan karto cunaqabateyn intaa la-eg dalka marka dabcan waa annaga arrin muhiimad gaara nooleh mudnaanna nooleh waaya xilligan in cunaqabateynta laga qaado soomaaliya maxay muhiim u tahay taas waa wax iska cad xilligan hadda ah waddanku sida uu yahay iyo waxyaabaha ka jira waad ogtihiin ciidan baynu tababaraynaa ciidan baa la kordhinayaa waxaa jira amnigii dowladdu inay gacanta ku qabato waddanka xasiloonidiisa iyo kala dimantiisa in la sugo marka ay taasi noqoto waxaa muhiim ah si taas loo taabageliyo in la helo imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa si hadafkaa loo gaaro wax badan oo ka midihina cunaqabateynta ayaa ka fargaraynaysa sida aawadeed waa muhiim xilligan hadda cunaqabateynta in laga hadlo welibana la qaado waya safarka etoobiya ka hor madaxweynuhu wuxuu tagay mareykanka shirkii golaha loo dhan yahay qaramada midoobuu ka qayb galay adiguna qayb baad ka ahayd maxaa halkaas idinkaga soo baxay waa ku noqonaya qodobka koowaad mararka qaarkood waxaa dhacaa in dowladda wafdi ka tago laakiin hadafkiisu uu yahay inuu waddan ama laba booqdo inta badan in ballamaha iyo safarka iyo waxyaabaha la isla helaa waa wax un markaa laga shaqeeyo oo safarka khaas ku ah new york in sanadkiiba mar 193 waddan ee caalamku ay isugu tagaan oo ku shiraan waa wax mar walba soo wareega hadda kulankii 77 ayuu ahaa arrintaas waxay kaliftaa marka in dadka ugu muhiimsan wadamada caalamku ay ku kulmaan meesha marka laga yimaado soo ajiibidda shirkaha ka sokowna dowladuhu inay ajendayaashooda ay la yimaadaan cidda ay doonayaan inay la kulmaan ay noqoto madal lagu ballamo waxay ahayd annaga noo ahayd fursad meel aanu siyaasadeeda arrimaha dibadda dardargelinteeda iyo horumarinteeda aan uga faa'idaysan karno saaxiibo hore ee
aanu kala maqnayn ama mataqaana xiriirku in muddo afraaq uu ku jirayna la isku arko si xiriirka dib loogu soo celiyo kuwo kalena dib xiriir loola sameeyo marka kulankaas muhiimad gaar u lahaa marka laga reebo ujeedada shirkaasi u dhaco sanadkii oo madaxweynuhu uu khudbo aada muhiim inuu ku ah uu ka jeediyey runtiina uusan hambayn dhammaan wixii ummadda soomaaliyeed ay ahayd inay caalamka u sheegto taa marka laga reebo haddana shirar badan oo kale ayaanu galay shirarkaasina waxay ahayd hagaajintii xiriirkeenna iyo xiriirka aynu la leenahay caalamka waya madaxda i m f iyo madax kale oo ayuu si gaara madaxweynuhu ula kulmay maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha soomaaliga ay kala hadlaysay si guud haddaanu aado madaxda i m f-ta iyo world bank-ka iyo kuwa la midka ahay saameyn bay caalam ku leeyihiin gaar ahaan waddankeenna dib u dhis buu rabaa horumarin buu u baahan yahay si mataqaana ahdaaftaas dib u dhiska iyo horumarinta loo gaarana world bank iyo i m f-ta ama bankiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka waa laba hay-adood oo furo u ah horumarka caalamka sida aawadeed waa muhiimna way ahayd in madaxweynaheena uu la kulmo si looga wada hadlo sidii horumarka iyo xasiloonida iyo dib u dhiska soomaaliya ay rabto loogu wada jeensan lahaa waya maraykanka waxaad moodaa si ka duwan sidii hore soomaaliya markaan inuu muhiimad u siinayo socdaalkii madaxweynaha iyo maraykankana waxaa ka muuqatay inuu aada maaragtay maraykanka u xiiseynaya in soomaaliya si ka duwan sidii hore uu taageero ma idiin muuqataa fursadaas maraykan keliya maahan dhammaan bulshada caalamku ilgaar ah bay soomaaliya ku eegaysaa maraykankuna waa ka mid maraykankuna inaan kama maqnayn ee soomaaliya uu la joogo ama dhinaca samafalka iyo humanitarianka hay-adaha ah ha ku joogo ama dhinaca amniga ahayna ka waxeeyo ama dhinacan kaleeta ee horumarinta iyo dowlad wanaaga iyo howlaha lugka kulahaado mar walba maraykanku saaxiib dhow buu inala ahaa keligiina maahan isaga iyo dowlado kale oo saameyn leh oo caalamka ahay intaba marka waxaan oran karaa aada bay muhiim u ahayd madaxweynuhu inuu maraykanka tago aada bayna muhiim u ahayd inay madaxweynuhu la kulmo soo dhoweyn iyo qaabilaad wanaagsan niyadsamidaasina laftigeedu fariin bay ahayd xiriirkeennu sida uu yahay laakiin taa tu la mid ah gaar kuma aha xiriirka wanaagsanaanaya maraykanka iyo soomaaliya keliya laakiin dhammaan dowladaha caalamka ee soomaalidu xiriirka la samaysay xiriirkoodu aada iyo aada buu u wanaagsan yahay dowladdana waxaa ka go-an inay caalamka xiriir wanaagsan ay la yeelato golayaasha caalamkana ay matalaad wanaagsan ku wayahay shantii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxaa jiray khilaafaad ragaadiyey jihada cusub ee siyaasadda soomaali heshiis dunidan heshiis la-ah ma isleedahay maxay uga duwan tahay tii hore siyaasadda arrimaha dibadda markaan ka hadalo horta waxaan ka oranayaa number one dowladda hadda jirtaa kama aanay bilaabin shaqadeeda meel cidlah waa sii wadis howlihii dowladihii hore ay qabteen tusaale tii xasan oo madaxweynaha ka ahaa tii maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka ahaa madaxweynaha xafiiskan hadda aan joogo ee ataaka ugu soo qaabisheenna uu sii ra'yiga horreeyey dhammaan madaxdaasoo hore madaxda hore oo dhamme shaqooyin bay soo qabteen meel bayna wax keeneen annagu meel eber ah ee aan waxba jirin wax kama bilaabin marka ma aha inaan wax ka sheegno ama aanu nidhaahno qabiya ahayd ama naguma filayn shaqadii ay qabteen madaxdii hore way ku mahadsan yihiin meeshay wax keeneen soomaaliya inuu adeegayeen annagu waxaanu qabannay meeshii ay wax joogeen inaanu wax kasii kaxayno horena usii wadno hadafka iyaguna kaasu ahaa marka meeshii wax joogeen aan hore uga kaxaynaana dee dabcan inaanu wax ka bedelo ay sidii ay wax ahaayeen ayay ahayd waxaanu isleeyahay wax qoladii hore iyo madaxdii horena ay ku ammaanan yihiin waayo meeshii ay wax keeneen iyo qaybtoodii annaguna aanu jecel lahay meel kuwa naga dameeya ay kasii wadaan inaanu geyno ilaahay idinkii laakiin meesha hadda ay wax joogaan aana wax ku hayn
ما شاء الله.